xubnaha guddiga ee dhowaan soo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa maanta kulan isugu yimid magaalada dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaana halkaasi ay ku doorteen guddoomiyihii sidoo kale guddoomiyihii ku-xigeen guddoomiyaha guddiga cabdinaasir geelle cilmi oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay ahmiyadda kulankan iyo sidoo kale qaabka ay u dhacday doorashada axmed maxamed oo ah guddoomiyihii ku-xigeenka guddiga ayaa sidoo kale goobta ka hadlay waxauna tilmaamay inay bilaabi doonaan wejihii koowaad ee soo xilitaanka xildhibaanada markaana ay la tasho doonaan bulshada ku dhaqan magaalada dhuusamareebe waxaa noo yaalla hawl culus dhammaan dhammaanteen tiim ahaan iyo shaqsi iyo qofqof ahaanba hawshaas culisna waxay tahay waa hawl aan hal qof qaban karin laba qofna qaban karin saddex qofna aysan qaban karin bulshada reer galmudug iyo ummadda soomaaliyeedba waxay naga sugayaan inaan hawshaas naloo igmade ka soo dhalaalno ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ceebteenna ku asturo inaan ummaddaas wixii nagula dhiibay aan sidii ay ahayd uga soo dhalaalno inaan u cadaalad sameyno inaan usoo saarno ugana shaqeyno wax dhammaantood ay dhihi karaan way na metelaan way noo qalmaan waa nagu habboon yihiin intaas ayaan ilaahay ka baryaynaa waxaan u sheegaynaa ummadda reer galmudug iyo shacabka soomaaliyeed labadaba in maanta wixii ka dambeeya hawshii naloo idmaday ee ahayd farsamada maamul samaynta galmudug aan halkaas ka sii wadi doonno waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga farsamada maamul u dhisidda dowlad goboleedka galmudug oo maanta si habsamale u bilaabay isku duburidka arrimihiisa gudaha waxaan ugu mahad celinayaa in ay noo doorteen hoggaanka guddiga waxaana naga go-an annaga oo kaashanayna xubnaha guddiga oo dhan in aan dadka iyo deegaanka reer galmudug u horseedno hannaan wanaagsan oo ay ku dhexlaan dowladnimo iyo horumar magaalada dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa iminka waxaa ku sugan laba guddo ay soo kala magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya iyo sidoo kale madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug maxamed toban ciilaaw wararka telefishinka star dhuusamareebe